السلام عليكم وايدن سلامي ما انتو حايدين فسرا فيلن لغو مقع عوض تينين و امريكانا اسكا تحدر لاي جانسارة داو شوعان هادو فيلن كو حكوب بلابانا لوضو كوني صدن اسجال كوا فيلن سادالينا معناها كوو دالانا ايا كبادان كوو ديمانا ايا دولد سريو ان وحيتري شام باسنت و انا جوجي ساندالو مضم فاميسين marka waxa jiro datiini waxa lagu magacaabaa imtixaan imtixaankan sanad walba ardaydan way galaan qofki ku dhacana cirbadan dheero oo dragiska la duraya gabadhan waxa la yiraahdaa Latina Michael Wilkana Simon waa atrishada filinka gabadhan la yiraahdo Michael waxa waaye macallimad school Wilkan xisaabtaas uu solve gareen waay macnaa uu ka shaqeyn waay baashaasi u dhiibtay indhuu gashtay xisaabti dhan uu ka shaqeeyay wiilkan waxa la yiraahdaa Edward Blake Redding wiilkan Blake habeenka saqda dhaxayntu guriga ka soo dhunto oo saaxiibkiis Ella Hava gabar la yiraahdo la kulma oo saaxiibtiis ah marka imtixaanka ka hadlaan wuxuu yiri imtixaanka ku guuleysana abeysa oo ruu imaanaa wuxuu leeyahay adiga gabadha maxaa u waleysa imtixaanka inaad ku qasaartid marta deen ayaa la yiraahdaa abeysa wuxuu ku yiri gabdhaan faraha badanaa la socota iska daaday ku roon tahay maalintii dambe waxaa waa xilliga imtixaanka la gal lahaa ardayda safay galeen intaadan gelin ka horna waa lagu baaraa wax qalad ah dil lagu qabta biswaay Edward Blake gabadhu wuxuu yiri baasha ishii ii dhib way iga dhammaatay ku tiray oo imtixaanka macnaha markaas wax walba waa solve gareena wiilkaana la baaray waxaa la ogaaday gacmaha wax inay ugu qoran yihiin kuwa security guardka qabteen waxay yiraahdeen imtixaanka lama qashi karo islamarkaas Elena iyo Edward habay isiyeen marka kadib imtixaankii bilowday waxaana la yiri muddo 2 saacadood ah heesatan gabadhan la yiraahdo Elena imtixaankii si dhab ah ku dhameysay ayadana u horeysay wiilkan la yiraahdo Caleb asagana wali muusan dhameen oo ku adkaaday markuu imtixaanka dhamaaday isla markii natiijadii heleen macallinka wuxuu ku dhawaaqay ardayda imtixaanka ku dhacday isla marka ardayda imtixaanka ku dhacday kuwan wardiyasha soo qabteen qarkood way ooynayeen qarkood waxay isku dayeen inay ordaan laakiin olaha laga la daalay hadaba gabadhan Elena waa loo wacay macallinka uu wacay Wilkan Blake la yiraahdana uu shaki wuxuu isiri maxaa loogu wacaa talo hadaba aabbihiisu wacay Wilkan gabadha Elena aabba ii badbaaday adiga meesha hoggaamisada ma wareega meeshan sharciga ka jiro sharcigan waa in la raacaan fahmisa wiilkan wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo Elena ku security la dagaalay hadaw meeshan wax ka dhuman kara ma lahan wiilkan la yiraahdo Edward wuxuu isku dayaa Elena inuu badbaadiyo laakiin wuxuu u qaban waayay hal sano kadib 24 saacadood waxa la galaa imtixaankii sidoo kale Elena walaasheed yar Carolina la yiraahdo albaabka lagu soo qaraac macallimadan Mrs. Beach la yiraahdo labadooda waxay bartaa gabadhan Elena la yiraahdo waxay ka walwalsan tahay walaasheed yar oo imtixaanka galay rabta bari macallimadu waxay ku tiri wax walba hagaagaan isdaji macnaha datiinin imtixaan adag waaye ardayda yaryar xataa waa laga qaadaa wiilkii Blake ahaa muuqaal uu iska duubay imtixaanka waxay saxda qalada u beddelay aabbihiis uu wacay imaan jabi kartid uu ku dhahay isla markaa Elena walaasheed yar soo waday imtixaankii meesha ka bilaaban rabo hadaba wax yar oo kartoona loo fasiray waddan walba waxaa laga rabaa inay hal cunug haystaan wax ka badan hadii haystaan waxa waa halistiisa badan maalintii dambe waa xilligii imtixaanka bilaaban lahaa ardayda yaryar way sabciyeen ardaydan qaarkood hadii imtixaanka ku baasaan dhaqaateer laga dhigayaa isla markaas Elena way walwalsanayd gabadha walaasheed inay ku baasi doonto in kale nasiib wanaag way ku baastay hadaba Elena laftirkeeda imtixaanka datiinay inay gashay aydi saaxiibkeed isla markaa dhaqsi ku dhameeyeen ninkii manager-ka ahaa maamulaha wuxuu wacay kii mas'uulka sare ka ahaa imtixaanka kadib waxaa la yiri wiilkaada imtixaanku ku dheelayaa nin tuugii wacayn oo Mason Kane la yiraahdo hadaba nasiib xumo natiijada markii soo baxday Elena magaceeda lagu dhawaaqay macnaha imtixaankii ku dhacday macallimada Mrs. Speech waxay ku tiri waa ardaydeeda midda ugu wanaagsan systemkii wax ka qaldan yihiin Balfiria maya natiijada si u soo baxda waa hoo furaan marka bixiste albaabka iska sii fur macnaha dhuumo Blake-na wuu yaabay gabadha Elena si ugu dhici karta imtixaanka ardaydii kale way dabaaldegayeen macnaha imtixaankii ku guuleysteen Mrs. Reading marka waa Blake aabbihiis wuxuu yiri hadda governor ahay laakiin madaxweynaha hadda ay doorataan waddanka wax badan aan ka bedelaa si wax u bartaan
بقول سجاش يعني لح وضن أيان كبدلها سيستم كوح برشد وذو أنا ما هتسنتين بليجا فير سنة أمريكا أبيس وحكو هادلا وصار دونتي نين ماشي جوجو سحن أدلي ووردي أها كدب حصوك غلي كنترول رومكا ووح لقوه قامي معنا لقا معمولو كبدي إلينا أنا ميل دربيا والكيانا ودرك بحيا لقو يري إسلامركا قبدان ليرا هذا إلينا إي أرضي ذكا لقولا لوسي وذي عربادي دراجسكا لربي إن لقو درو نسيب وناك بليج لانكي دانو دميي حدبا وحاد عذي أرضي ذقار حركي ويحكو حرحرنا إن إسكفوران قار كود إني بحسدان الربين لكن ويكو قول دريسان إلينا وحي وذتي فوريه مع المدي ذا سوسي نيسي ساسي نكرر صوب بحدا قولكي ننكن ليرا ذا ما ينسان كينا وحالقو يرقبا دوي دوما تمحاسا مينا ورادي ورياضا سلامركا بليك ننتو قود دلي ووردي أها قبدي إلينا وهلي كدب حكوي رساحي بميشا وإنا كفكنا محاسمين هاد ميل كوري صور قلين لبدو ذبو هادو بلايجي ساحيبتي سوحي سو آذين قولك اتحان كيالو اسكول كان لوك داونا كاد عذي معنا كورنت الآن باهنا كجرتو والدين توحيرا ذا ور عررتو وحما برتام حاذين كودعي لعاكت بلايش ما قديمنا ريدين مركوا بلايج أبي سوحو صو عمين سن ور محاكو قودعي كدب نويلك بلايج أهاب وحو كسو دعي سويمين كا إلينا نوي كسو دو بودي نسيب حما ووقو سي بي بدن وعبي معنا كدي ويبد باذي سي إسلامر كا در ماشي يالي سويمين كا أكتي سي سو حرتين سفر كو دي واتين نسيب درو قبدا وحاكا دعي فوريه ماشي نوار ديا تاقنا لكن موسان أركين إلينا نوحي تري فراه سي كوهلاني ومهيم قرشو دو حو أها ساينس لبروتوريغ إني سو قلان وين ku guuleysteen si si fudud fura ugu soo qaataan ay komeeshi ku jiro ayaa nin waardiya maqlay oo toosh wato albaabkii damcayno furo ay ciina way isqariyeen sababtoo ah ninkan gudaha soo galay gabadhan Elena waxay bilaawday furi inay xarig u adeegsato laakiin ninkii gaarka ha qabta macna waardiya fura laakiin wuxuu ahaa Blake saaxiibkiis waayo ninkan u dilay dharkiisa xirtay isla markaas Elena waxay soo gashay qolkii laga maamulay imtixaanada waxay aragtay si ku tala galay in loo riday isla markaa waxa soo ceyrsaday ninkii tuuga ahaameysan la dhaayeen wuxuu ku yiraahday xajay u socota qofii saaxiibkeed Blake wuxuu ku labisnaa dharkan waardiyasha wuxuu ku yiraahday ardaydan dhan qolka kale ku xare marka meesha dagaal ka bilaabmay labadoodii is dileen wiilkii Blake waa la xiray waa la ogaaday inuu yahay qof caadi ah isla markaa Blake abees wuxuu yiri ardayda ku guul dareysatay imtixaanka lagu mudo erbada sumta oo dragiska ah Elena na saaxiibkeed Blake dhunkatay waxay ku tiri dhimalaha waa badbaadaysa Blake inuu iska oonayay markaas erbadii dragiska ahayd carruurtii lagu duray ardayda ahayd lockdown ka markuu dhamaaday Elena way soo baxday macallimadeedii habsiisay haddaba ardayda lagu duray erbada waxaa la keenay meel kale isla markaas lana lagu daaray in doona ka qabtay isla markaas waxaa la keenay warshad taleefanada lagu sameeyo iyo waxyaalo kale oo la yiraahdo Ashore Global Blake Gurumisan way saaxiibtiisa meesha ka shaqeynaysa arkay marka caruurti la soo duray ama ardaydi meeshaana la keenay si shaqaal ahaan ugu shaqeeyaan lacag yar filinkan wuxuu ku dhamaaday isla meeshaana u jeedaan asxaabey laga saara wana ku maadsantiin daawashadiina Subscribe to Hatsin TV.